قصيسانو اي بكي كومي يويو كالي كالي سعر نايا سعر dadka arooska waxay leeyeen miiska in wareega laga dhigo si meel lagu ciyaaro loo helo somad fahmin inantaydi ma qaan hooy laa ka isku dayeynaa ayay weyn isku dayeynaa oljani caawi kana yaan toosineynaay ma ka qaldan muusiga shido yaa aniga ayay orhan ma muusiga tartan bad ka qayb galeysaan dadkaas ka saxano in ha hada codka okay waay in isugu yaa qurux leedeedii aad ayaan ku jecelahay qurux leedeedii runtii kama maarmo نرشي ذو سيف كمد اياتاي هل مروك ليها ديانكو اركي لها وإيه في إيه الله الله واه محي وحن يا محاد عاي كورانتز ما بحضينة مايا مايا إن واحن باقل دبانو ارجان ارضو صويق ورياه يا حقا صويق بيلكم بحن كورانتز انو على جيرو ايدين ويدريسا إنن كيك ارضو صويق دل حلا تاقن تاي دخصو مايا هويا ها مايا احنا een macnaago waxa ila tahay korontada inay go'day hooyo macaan marka adiga een leerku wataa waa maxayna inaga lacagta miyaanad bixin adigu iyaa hooy oljan leerka lacagtiisa waad bixisay soomaa ii sheeg dhaqso maxaa suugta korontada ma xukun aanadana een anani sharaxayna waxa dhacay aniga maskaxdeedu way ku jirtay inaan lacagta korontada aan bixiyo laakiin hooy aniga duwan ka sii wariyay oljan Oljan kuma deynay kooban ka siinaya qumayho kale wariya kuma deynayan kuuri shinkul Oljan hawa xafladda ma ishay kartaa inaan ogaada raba adiga hada ka baqina walwal ma jiro imigan gudaha galay shumaciye badan ba soo qaaday sidoo kale gaas ita way nooshday shaana wan keenaya shaayeen wada cabeyna dabadeetana la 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 shaayeen cabeyna shaahay shaana wan keenaya unuka shumaciye waxaas mar maxaa jira meesha eelan saar miya naagtay mana keentido meesha iska tagna No, ma habeen way din bariyaa kaalaya in keeg iyo waxyaabaha san sameeyay maxaa keegina mugdiyo ku cuno oo tala gashayna musiibahan ay u dhacday salaad ku leeyaan bixin samaha marka tagina in xafladda inaga qurxisanayne ha ayar waraa hoy kaal ajin ma ku dhacay wixii rabtid suubiyan ku dheen soo socda boo samac macquul ma aha maxaa badana habeenkii dhanay ku ciyaaray maxaa tii qayf dhe waraa dhaa tagina shoo cunshadeey oljan oljan diba do sabah oljan meeshan maxaa ka dhacay ya xey abo gariga hostis taa igilino inta galaani hooyo sheekh qabarta waa ka saxantay dadaalkidana hal bacad lagu liska dhigtay waa kana hadii maxaan sameeyeynaa ya xey ay wad dhaxda naga fadhiisisi oljan waxaan kugu dhig ka soo bax daaha dabadiisa dhaqso diginankii miina dadashada doonaysaan ii sheeg dabadeedna markaan inta xafladda dhigatay miya doonaysaan oljan ilaahada dhaqso anuu intan lacag ku dhiibayso kuma oran biilka korontada ku soo bixi maxaad igu sameeyay markaan waa idaahdi teeda kana anuu soo kuma oran ha ilaawin soo kuma oran ha maaya waa idaahdi adiga maxaad ugu tiri maxay idaahdi maadar relax aniga xalinayaa samahayn balaa relax ka sheegso waxa ka dhacay eeg wixii dhagax yaalo dhan aniga igu soo tuur diyaar ayaan waayay taas iqabteedu wayno hal mar waragada maalay yacniga hana waalin baan ku hana waana shitee nasi lacagteedu dhaqso isi muksi kirani waa maxay kuma siin karana lacagta ma hayi lacagta baba waa hadiyadan saaxiibtii uu soo geeyay war maxaad ku hadashay igarkii atay qisaas ku sameeyeen yaqi dayacada maxaa way oljan yaq oljan adiga ma gacalisaad samaysatay inay ii sheeg warkhaaskaaga laguuga aasiye ii sheeg lacagta maxaad ku samaysay ii sheeg maxaad ku samaysay lacagta dhowe qof aan siiyey saaxiibtiisa haari kale waa qof kale ma ahan haari kama yaa tidhi wariye adiga haari kama waxba kaala dhexeeya ma lagu tilmaami karo xiriirka baashaalkii qosalka lahaano xiriirkaas leeway ee haarka asiga saas la muu daba ordo markasto oo ka dawac raaba bisay ya qeyshe kada idin kan hasi way weeneenina saaxibtiisa wax uu soo gaday laakiin dib male igarki oljan haddii ka bacdi baysa inta wax ku sameeynin soo ogeysiya way aabo
واي واي هاي واي هاي واي هاي واي هاي هاي واي هاي اوكي واي هاي هاي حقوقك كده انا طالع عقد المصروف كده ايش اقبل ادينا حقك انك وحا او خالنا ساورهان او ايش ايش نقول بس يا اخي جارك قلت كيس واوغاد ما هو كان فقير وايب ايغا هذا العقد ما بلهان بو يا سيدنا العقد كله هينا ناتا سيمدن عقد سو كمي دحينين ايش نقول ان معناه ان شير وبارو جيدين كاس تاجر وهاي لكن هذا فقير واي وددنا ودغن اي دغين ريدا اهد ان هذا تاجر نخطط غوي ودماتنا بس واي يا حتى بعدين مسوسن بحافدين نو سو غورتي بل ايغا وخ ميشا كدعي مو اورنيسيد وخ